السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلك مانتا وذا شعبوينها كوبا قندق ماذا بورما إن شركة دي بورما باور أي قيمة دميس سميسي تاس أو أهي أو أه إن لغا بلابا مانتا لحسابيو هلك كيلوات 0.79 معقولة مركو كنا قادي أيام إمي كتقيمة دينيس هردعة سمعيني ما أنت أو بيشو تدبي الله باطن تاعي ما أنت وحي كتن بيه وحو كو صبيحي أبر ببيع تدبع سيال أيام ورقل لنا هدو كنا قادينا وهردعة وكسي دمي إن شاء الله هنو وحن الله يكبرينا إنو نغضو mid sidaas inoogu nagaada ama hoos inoogu u dadweynaha ay u helaan light jaban taas waxaan ka wargelinayaa hadaba dadka bariyan dambe waxay iyo dhacday in leerku ka yar gigibirsaday ilaahay mahadii maanta mishinadii way soo gaareen arbara maanta ka ashuurayna dib dambe inay uga gibirsanayaan umalayn maayo ilaahay inoo gaadhigo mid hoos umada uga dhac salaam ka dabooray ma baawir stijin ugu bishaareynaya in anigu ah maamulada shirkada booro ma baawir stijin in aan qiimihii hoos u dhignay sida uu inii sheegay injineerka shirkadu qiimahaasi oo markii hore ahaan jiray $1 inaan ka dhignay 0.79 والحمد لله وحيور تواصل دعية دون هرسول وهي وضعت كان كجر عسنيني وشقين ثم قلت على إلهي إذن كي غوصة إن وسي صعبة وما تأدوني ذا دمك تشريع هدو تشريع لدى سيدة وشيغي أي قيمها دي لسيش بنت وانا مرك الله يبقى إنه عادي نقضي تمد الدبين تا مبريهاني جيمدي نبيه مادين qalab kiina waxaan ka bedelayna waxaan ku rajaynahay in dabku aad ku farxi doontaan macaamiisheeda qaaliga oo aad ugu farxi doontaan dabanka guin dab qiimihiisa kolba ma taqaana wacyiga la socon doona ayaan insha allah ilaahay ka rajaynayna qaalina waa raaligelinna waxaan ka bixinaynaa inta aan idin soo sheegnay iniga macaamil qaaliga aad iyo aad mataqaana dadka loo shidana aad ugu qiimo badan tihiin raalligelin badan baan ka bixinayna raalli taalaa lanagaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weyaan adduunyada dhaqaala hadee lagu xisaabsan sama dadkii dhaqaalo ma haystaan ma shaqeeyaan hadday fahmeen kriiska economy dhaqaale xumada waddanka hadday fahmeen nimankaasi hambalya baan leeahay dhibista ay ku sameeyeen kooraanka warshadda lacagta ay ka qaadi jireen xaafadaha dadkiiba u garaabeen dan yartiiba eedeen wasalaam arrinkan qiimo dhimista sidaanatay warshadda kabawr stishuka ay u sameysay shacabweynaha magaalada waa arrinaan aad u soo dhaweyno waa arrinaan aad ugu faraxsannahay nolosha bani'aadamuhu ama nolosha dadweynuhu waxay ku xirantahay korontada korontada oo qiimo dhimis lagu sameeyayna dadku waxay gaari doonaan faa'iidooyin badan oo xag dheefeed iyo xag dhaqaalaba ah power station iyo shirkadaha kale ee xoogga korontada ee iyaguna ka shaqeeya magaalada ama guud ahaan dalka dhammaantood waxaan ugu kula talin lahaa inay mataqaanaayay ku daydaan waxa ay tallaabada ay qaaday power stationka waxaana filayaa qiimo dhimista boqolkiiba imika ee laga dhigay 75 insha allah in kale inay wax ka sii dhimi doonaan mustaqbalka horta aad iyo aad baa soo dhaweynayaa anigoo weliba ku hadlaya magaca maamulka gobolka shirkada dhala power station jabista ay jabisay qiimo dhimista ku samaysay aad iyo aad baa soo dhaweynayaa waad ku mahadsantihin maan leahay waa shirkada kale ahaatee airbodka gaarsiisay berigii horeerka ee kharashka bixisay ee si muwaadinimo ah uga shaqaysay airbodkii dab gaarsiisay
شخطة سوحة واحد نورادة نورادة.